waxa kulan ay san qayb ka ahayn madaxda Puntland iyo Jubaland madaxtooyada galmudu ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul Wasaare Roble Duqa Muqdisho iyo madaxda galmudu Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa qorshuhu ahaa in si rasmi ah xalay loo anbaqaado shirka wadatashiga ee arrimaha doorashada hase ahaatee waxa warar aanu helnay ay sheegayaan in madaxweynuhu qorqor uu booqasho ku tagay guryaha ay ka degan yihiin dhowsamare madaxda Puntland iyo Jubaland hase yeeshee labada mas-uulba ay ka cododaarteen inay shirka qayb ka noqdaan iyagoona ku cododaartay inay aad u daalan yihiin taasoo qasab noqotay in shirka maanta dib loogu dhigo walow ay kulmeen madax isku aragtay ka ah arrimaha shirka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha dhowsamareeb ayaa madaxda Puntland iyo Jubaland ugu baaqay inay shirka ku soo biiraan ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo lixdii makhribnimo adigu madaxda oo daalanayd iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay baris wax inuu furmo shirkana waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17-kii September xamar ku soo gabagabowey ee lagu gaaray go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka baris subax waan kulli saxaafadda halkan wargelin ku siin doono hadday gelinka hore suurtagal weydaan aanu fiidka oo kale aanu siin doono aanu jecelahay mar walba inay nala wadaagaan aanu shirkuna sidaan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo runtii shirka uu ku baaqay uu isugu yeeray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd in dalku hore u socdo doorashadiina la qabto lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay horeba geed fadhi buu ahaa haddana waxa muuqatay inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo runtii intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo kelmadahan kooban madaxda kale ee aan caawa shirka ka soo qayb gelinay waxaan rajaynayaa inay beri subax nagala soo qayb geli doonaan si shirku u dhaqaaqo waa mahadsantahay shirka dhowsamareeb 4 ayaa noqon doono mid sida la rajaynayo tirtira oo soo afmira dhammaan khilaafyada ku horgudban hirgelinta doorashada Soomaaliya ee 2022 Maxamed Cali Maxamed TV iyo Raadiyo Shabeelle magaalada dhowsamareeb Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet